بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على المدنيه والاخره وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. مدن يا مروي وحان وهر سلام يا مدحوينه جمهوريه ماليلاند يا هره وآه تابره نرشا سياسة صوت تابره من دشار يسدو صلى الله أحمد محمد محمود سلاه مدحوينه كوريه ضاهر ريال كاهن وآه مدحوينه بلا بي إنو دور الشدى بلا بو كنا مقع إيا ماموس لإنو إنو حل كسير دليا قدر شعويكي وحما هذا قيا أولك كهان بلين يا قوليه وزيخة حكومة أحمد محمود سلايو أو دلك الشخص النظر هورا لحاد لي أو هورو مرة كتبتي سيونا قريي إنا يدور شادو سينا وضا أدعو وحما كهان بلين يا مدحوين يا شيخ كحوين ندي خوري أو صاحب بضايا وروه الرئيسين أيوه مجاهد حسن شامع حسن عيسى شامع oo aanu isku waqti iyo da'ahayn maantana aan aad ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay madaxweyne ree hore Cabdiraxmaan oo Cali mujaahidkii weynaa oo isaguna hore dalkan uga soo noqday madaxweyne ku xigeen iyo Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku xigeenkii hore ee dalka. Waxaa kaloon halkan ku soo dhaweynayaan aad ugu mahadnaqaynaa goolaha guurtida guddoomiyahooda oo oday mujaahid rubcadaa ah oo in badan dalkan soo shaqeeyay guddoomiyaha golaha wakiilada baashe oo in badan soo hogaaminayay golaha wakiilada. Waxaan si gaar ah kaliya laabo soo dhaweynayaa saaxiibkaygii ila tartamay ee iyo haneeyay ee laba goor oo hore dalkan intuu ku tartamay haneeyay Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe. waxaa kaloo hambalyeynayaa meelu jooga baan soo dhaweynayaa saaxiibkayga ila tartamay oo dalka dibadda kaga maqan mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirfu oo isaguna ogolaaday natiijadii iyo xisbigiisaba. Intaa kadib waxaan aad soo dhaweynayaa madaxda inoo timid ee dalalka jaarka ah iyo kuwa fogba. Waxaan ugu horreysiinayaa saaxiibadayda ama aan isugu dhowanahay afiya diin iyo dhaqanba ee jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayo saaxiibka Cali Xasan Bahduun. waxaa soo dhaweynayaa madaxda ka timid Ethiopia dowladda federaalka Ethiopia dhammaantood oo si gaara u soo dhaweynayo dowlad deegaanka Soomaalida oo na afiya dhaqanbooda aanan isugu dhahay oo hogaaminaya madaxweyne kurgeenku iyo dowladda federaalka Ethiopia guud ahaanba wasiirka gaadiidka Axmed Shide oo naga mahadaqayna saaxiibadeena dhaxaysa. waxaa kaloo aad soo dhaweynayaa dalka Kenya gabadha uu hogaaminayo waqtiga xildhibaanada ah oo ku hambalyeynayo inay tahay gabadhii koowaad safiya ee noqota xildhibaan dalka Kenya Soomaaliyeed. waxaan leeyahay maanta dalalkii Soomaaliyeed qaybti Jabuuti qaybti Ethiopia qaybti Kenya Somaliland waxay naga dhigan maanta qaybtii Muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagoo qaranka Soomaaliyeed ictiraafsan ay ka soo qayb galaan. aan filayana inay dhowaan ka soo qayb gali doonaan oo aanu iskaashan doono oo aanu dad iyo dhaqanba wadaagno laakiin ay arrinta iyadu suurto waday inay mid noqoto durufii dhacay awgood. deetara nin waliba dowladdiisa iyo qarankiisi gaar u dhistay iyagana waa u dacaanaa dhibaatada ka baxaan iyagana waxaanu ka rajaynayna u hambalyaan wixii talaabo horumar aanu samaynay. intaa ka bacdi waxaan si kalgacal iyo xishmad baan usoo dhaweynayaa wufuudda inooga timid dalalka Yurub dowladaha EU-da ama Yurubta midowday oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ambasadarka EU-da ee fadhiya Kenya oo saaxiib dhow la ah Somaliland iyadana waa soo dhaweynaynaa iyo ambasadarka la socdaba waan uga mahadnaqaynaa taageerada inoogalaan. waxaa kaloo si gaar ah soo dhaweynayaa oo muddo karnimo safiirka UK oo halkan saddex jeer u yimid balaha bil gudaheed
oo noo muujiyay inuu naga xiibo kale sida uu noogu dadaalay iyo ballanqaadkii lacageed ee maanta halkaa ka muujiyay ku taageeraya Soomaaliland si kaliyaal Allaah baan ugu soo dhaweynaynaa waan uga mahadnaqaynaa dowladda UK deeqda ugu horreysay ee halka kaga dhawaaqeen dhammaan mudakarka Soomaaliland iyo madax dhaqameedka nooga yimid dowladda Itoobiya iyo Jabuuti baa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa si gaar ah waxaan soo dhaweynayaa ugaaska guud ee beerweynta Ciise Mustafa oo maanta markii hore soo hambalyeeyey oo telefoonka igala soo hadlay haddana martiqaadkii ku yimid waqtigiisii soo dhowo Mustafa garaadka beeshay talley adigoo qura Soomaali ka jira wax beerinta la garaad waa intii kala tafaraaq waa ku dhacay Allah ku barakeeyo soo dhow intaa markaan dhaafo soo dhaweynta iyo mahadnaqa maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa la hortaagan waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la idaariyay ee Soomaaliland xilka la idaariyay ee Soomaaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray kuwii u dhintay naftooda u horay kuwii ku dhaawacmay kuwii maalkooda u huray kuwa ku agoonhoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhintay sharafta iyo maamuuska aynu maanta ku jirno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Soomaaliland u soo huray taariikh ahaan marka laga soo bilaabo ilaa daraawiish ilaa esan Soomaaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba goonimada ay u dagaalanto hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duulan yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay taariikhdu waxayna furtaa Soomaaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaan la ula dagaalanta isticmaalkii cadaha ee afnoog soo duulay daraawishtii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda koow cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyay waxaa sii muuqda raadkeedii waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimadii ka dagaalantay gumaysiga ee jirkooda iyo naftooda u huray waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda ku soo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USP iyo dadkii hoggaaminayay oo maanta badankooda naga hooseeyaan waxaa ku soo xigay SNM waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalad u fahamsan walaalayaal Soomaaliland ismay dirin SNM Soomaaliland ma dagaalamayn taliskii macangaga ahaa ee naxariista daraha ee Soomaaliyo dhan aafeeyay markii aan la wada dagaalamayn dhexdeena isaga khilaaf ka abuuray oo laga yaabaa inanka joogay Sool in laga dhaadhicsiyo SNM gurigaaga iyo reerkaaga weeraraysa dabeetana uu daafacayay wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayay Soomaali oo dhan dhibaatadii ku ahayay taliskii afuuray inanka Boor ma joogay ee la dagaalamayay SNM uu haysan nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyay taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo caruurtaada iyo dumarkaaga isaguna wuxuu ahaa nin la mid ah SNM oo daafacayay dad Soomaaliland ah isaga oo warkaya inay cadow ku yihiin shirki Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Soomaaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad isu dilin in lagu dhexabuuray masiibada dhacday sidaa darteed kii ka dagaalamayay laascaanood iyo kii Boorame ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaf yihiin oo ay dhammaantood Soomaaliya daafacay oo kooda dhintay iyo kooda dhaawaca iyo kooda maanta jooga ay ku noqon doonaan axdi qarameedkaas Soomaaliland mid siman oo ay wada leeyihiin oo aanu midna mid cadow iyo xumaan u ahayn oo taariikhda wada leeyihiin halkaasaa laga soo bilaabay Soomaaliland Soomaaliland halkaa haddii laga soo bilaabay intii ka dambaysay ogeyn intii aynu soo marray ee shir ahaa ee aynu dhammayn gurmadkii uu soo galay inay Soomaaliland midowdo ee uu Siyaad Barre ugu bareeray garaad Cabdulqani ee uu ku yimid Balley Gubadle ee uu halkaa ka soo titibiyey waa kii nabadiisu ku dhammaatay Burco iyo Boorame waa tii lagu dhisay 97 dowladii laba markii lagu doortay maxamed xaaji ibraahim ciqaal gurmadkii uu ka yimaaday sheekh shiimu halkan quraanka uu akhriyay sheekh cabdullaahi cali joor
اي ولد السعودان عبد الرحمن او علي ومجاهد كي وين اسلم وكوي لبدا عيدان اسكو كاناي ديرا ان بدا قاد ايد كوداري هلكا ان بقاد كي اي كان قادين اسغا اي غورتي سوتي اي شيخ موسى غوداد لهيد اي شيخ ابو بكر لهيد اي ان تيرد لهيد اي ادماتودو سو غورماي حتا قردوفوين كي دخدينا واتين كو سو غبغبينا شركي بورمي ولا لا هلكا كي انو سو غليي مدنودي iyo tii siyaasada ay ku soo guureysanay waa taa maanta sharaf caalamku inoogu yimid ee caalamku dhan inuu ma jiraayo ee nimba qaybteeda ka soo qaatay waxaan idin bal qaadaya inaan aro taariikhda oo idinku hoggaamiyo sida ay ugu soo hoggaabiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali Maxamed Xaaj Ibraahim Ciigaal Daahir Riyaale Kaarin iyo Axmed Siilaayo maanta ugu dambeeyay wadaadii Soomaaliland qaranimadeeda midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa oo insha Allah shan sano kabacdi iyadoo saa u dhisan ciddii loo doortay inuu dhibi doonaa taasi waa sunna Soomaaliland ka dhexeeya intaa waxaan uga gudbayaa Soomaaliland waxa ay soo martay dal soo dhisatay ay ka soo bilowday kolba Tuule iyo Shir waxa ay doorasho soo gashay ee tii maanta ugu dambeysay Soomaaliland kaligeed baa samaysay waxay naga caawin jireen wax yar mooyaane hay'adaha iyo deeq bixiyaasha qaran bixiyaashu xagga biyaha iyo caafimaadka iyo dowladiska iyo security-ga iyo tan u dambeysay doorashadan dhammaanteed boqolkiiba sideetan waxa bixiyay Soomaaliland hadday lacag tahay hadday aqoon tahay hadday suuq qaadasho tahay hadday ilaalin tahay waxaan mahad gaar ugu noqayaa oo Ilaahay ka walmariyo ku ammaano taariikhda ku mudan guddiga doorashooyinka qaranka waxa ammaan ku mudan oo hirgeliyay oo xuduudaha dhan soo xiray oo ammaankeena ilaaliyay ciidamada qaranka ee kala duwan oo aynu abaal iyo galad ugu haynaa oo aynu la'aantoonayn maanta halka fadhiyan doorashadana aynu qaadeen oo aynu xusuusnaan doonaan qadari doona haddii Ilaahay ilaado waxaan u sheegaynaa caalamku inaanu dayn nagu lahayn waa kuwa halka fadhiya inaan cidan dayn nagu lahayn waa aan banka adduunyada ee weynna caawinin oon banka afrikana caawinin oon dowladaha carabeedna caawinin oon kuwa muslimkana carabina caawinin doorashada iyo hawlahayga ilaahay iyo ummadda soomaaliyeed baa isku tashaday walaalaha soomaaliya jooga xamarra waxaan u sheegaynaa inay isku tashadaan oo ay wadada raacaan oo ay ka baxaan ku tirsanaanta dowlada sheeye iyaga hawlahooda siyaasiga u qabanin intaa wax kaa gudbaya araarta Soomaaliland iyadoo intaas oo dhan soo qabatay iyadoo waxaa soo guura gaadhay haddana waxaynu hor yaalla maanta dhibaatooyin u baahan inaanu wada jir ku maarayno oo aanu xisbi gaarina maarayn nina kelidi aanu ku maarayn waxa ka mid ah cimilada isbedeshay ee abaaruhu dalkeenu ku noqday xoolo yaraadeen waxa ka mid ah sicir bararka iyo lacagteenu hoos u dhacday waxa ka mid ah qabiilka oo aad moodo inuu qaranka la dagaalamayo oo ka soo horjeeda oo ay wada socon kari laayihiin waxaa ka mid ah shaqo la'aanta hawlahaas oo dhan waxaanu ku maarayn karnaa midnimo waxaanu ku maarayn karnaa wada tashi haddii aynu soo qaadno dhibaatooyinka inoogu xoog weyn oo kuwa dhaqaalaha oo ay ka mid tahay lacagteenu hoos u dhacaysa oo keenaysa saboolnimo iyo dhalinyarada shaqadala mustaqbalkeena ah waxaanu ku maarayn karnaa walaalayaal innaga oo marka hore qalbiga iska aamina oo dalkeena wada dhaqana oo ka baxna qabiil qabiilka iyo deegaan deegaanka iyo tuulo tuulada waxaanu kaga bixi karaa iyada oo aynu ganacsatadeena dadka hal abuur kale ee shirkadaha waaweyn inoo sameeyay iyaga oon caalamka ina ictiraafsanayn oo aan deyn ka qaadan baananka oo aan la xidhiisanayn baananka sharciyad ay elsi ugu furaan lahayn iyo hablaha inoo sameeyey dhaqaalaha intaa la iyo horumarka iyo qaran iyo xukuumadda markay labadoodu iskaashadaan wada shaqeeyaan ee hanteena isugu geyno waxaanu qaadi karaa tallaabo weyn oo aynu shaqalaanta kaga baxno oo lacagteena kor ugu qaado oo aynu dhaqaaleena ku dhisno markaasaa caalamku wuxuu caamilayaa inoo iman doona waayo inagii islisa aynu wax la tara taasi waxay u baahan tahay fikir iyo hawl waana qorshaha dowladda aanu dhisano haddii ay ku dhaqaaqayso waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii sheekh cabdilla halkan ka sheegay aynu muruqeen iyo dhulkeena aamino lama arag caalamka dad dhan oo ilo waxba beeran maayo haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arbakhi oo ma cunno oo waxaanu doonaynaa cunto annagu aanaan beeran
oo laga yaaba caafimaadkeeda iyo tayada cuntada aan la garanayn oo ay ka muuqato maanta cuntaxooda dalka taalla ee laynoo soo waarida dhallinyaradeena koraysa sidaba kaadee. Haddii aynu markaa dhulkeenna beerano cuntadan la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal gaajada in badan baanu ka baxraynaya sicir bararka iyo shaqala'aanta. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay waa 400,000 oo tan oo cunto ah oo ah midho. Waxaynu haysanaa ilaahayna siiyey xoolo oo brotiinka maanta adduunka oo dhan laga laayahay, waxa ilaahayna siiyey kalluun oo inaarmidana soo bixin, haddana caruurteena maanta nafaqo darra kaga muuqata ayeena. Waa tamar la'aan. Waxaan u baahanahay inaan xoogga u jeedsano. Haddii gobol walba 15 kilomitir oo kale beer, bal gobolka Sanaaga iga dul yahay, bal inta biyo mirta eeg gobolka Sanaag, haddaynu 15 kilomitir oo kaliya beero walaleen oo aynu u jeedsano fadhay ka baxna ragga muruqa leh, dalkeenu cunto ku filan wuu heli lahaa. Maanta waxaa nagu ceeba inaynu kasoo iibsano dalalka jaarkeena tamaandhada, wax kaleba iska daayo inagoo dalka intaa leeg iyo biyaha intaa leeg hela. Dabcan waa run, biyuhu waa yaraadeen, laakiin waa inaynu helaa hab casri ah oo xoolaheena aynu hadda u dhaqno. Xoolihii guurayay ee soconayay ma soconayso abaaraha dhacay iyo cimilada isbedbar darteed inuu helo dhulkii uu daaq jiro wareegeysto. Xoolaha in la dejiyo oo calaf loo abuuraa wax weyn ma aha. Waxaynu haysanaa dhakhaatiir xoolaad oo fara badan oo aqoon u leh, laakiin waa laga dhagaystaa oodooda raaca. Maalqabeenku waa inuu maalgeliyaa xoolaha nool oo ah waxa dalkeenna ku haboon ilaahayna siiyey iyo kalluumaysiga. Ku dheeraan maayo hawlaha inoo yaalla oo aan doonayo inaan wada jirkooda gallo. Haddaynaan wada jirkooda gelina saas baan u baahnaanaynaa. Farquli fool ma dhaqdo, dadkuna wax wadaqabd ku rooyi. Waxaan u gudbayaa doorashada iyo xanafteedii. Waxaan diyaar u ahay oo talaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa waxa lii wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga kulmiya lagu jiibsado oo walaalada iyada wax tirsanaya aanu qaboojino. Iyagana waxaa laga rabaa walaalada wax tirsanaya inay gar qaataan, inay gogol soo fadhiistaan. Waxbaan kaa tirsanaya kuwa soo fadhiisan maayo, waxbaan kaa tirsanaya gar qaadan maayo. Waa dhantiin madax dhaqameedyo odayaalada dowladda ina qabata. Diyaar baanu u nahay inaanu gobolba ugu tagno. Waa u tagnay, xaruntoodaan ugu tagnay, waanu wada shirnay madax dhaqameedkooda, waanu heshiinay, waxay igu amreen waan qaatay, waana la arki doonaa aniga oo weliba ogol dadkii foodka badan ee guusha keenay inaan ku jiibsado iyaguna ay dul qaataan. Waxaanu ka sugaynaa walaalada iyaguna gar qaataan oo nabadda ku yimaadaan. Waxaan uga gudbayaa, waxaan laga sugayaa dowlad cusub inaan soo dhisno. Dowladda waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto. Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo ka taajiro oo dadka isku qabsan noqon mayso dowladda aan soo wadno. Waxaan ballan idin ku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah, hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday waqti tahay. Waxaan idin ballan qaadanaa inta qof bini aadam ah kari kara inaanu ku dadaalno sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalka baan u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda la dhisoona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan, madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kasoo aad joogto. Waxaan taa uga gudbayaa Somaliland maanta waxaa horta la hawl badan oo si hore aan uga bix jiraanu kaga soo kaga gudbino waxyaalaha in horyaalla beesha caalamka waa umahadnaqaynaa wixii horeyna soo tareen iyo waxay nagu caawiyeen. Waxaan se u sheegaynaa haddaanu Soomaaliland nahay inaanaan ku faraxsanayn inala caawiyo, ee hamiga iyaga iyo fikraddayda ay ahayd inaan anagu wax caawino. Haddaanu Soomaaliland nahay waxaanu arkaynaa dadkii aanu isku midka ahayn ee aanu ama kaba itaal roonayn ama kaba aqoomadayn 1906 markaanu gobolnimada qaabdanay ay ka mid tahay aanu isku systemka ahayn ee aanu dhammaantay dhaxalay systemkii dowladda Ingiriiska
ee bariga xoog wada dalka dhan oo dal badan gumaysan jirtay oo ay ka matay Kenya oo ay ka matay Tanzania oo ay ka matay Uganda oo ay ka matay Singapore oo ay ka matay Malaysia oo ay ka matay Korea South Korea isku itaal bayn u ahay markii lixdii qaadanay amana ka qoomadeen ama ka system dawladdu wanaagsanayn maanta dhammaantood wayna caawiyaan waxaan aynoo arkaan dad aan waxba qabsan karin waxaan leeyahay dhibaatadaasi waxay naga soo gaadhay midnimadii aan raacnay koonfurta oo talaxmada ayay khalkhalkaana geliyey waxaanu marageedu yahay dhowr iyo labaatankaa sanood ee annaga la ictiraafin dowladdeeda iyagana ilaahay ka saaray masiibadu ku jirtay sidaanu u kala duwanahay ayaanu u kala duwanayn markaa waxaan qabaa hadday maantii Soomaaliland kaliya dhaqaaq lahayd maanta inay ka mid ahlahay dowladaha deeqta bixiya ee tacliinta bixiya ee iyaga lama jeerto aynaana halkaa joognay muwaadiniinta Soomaaliland waxaan ka doonayaa inay taa u fikiraan inaanay oranin markay sheekaysanayaan cid inagaba wanaagsana barxam ruuxa ka dhacayaga dalka waxaynu nahay ka saddexaad ee ugu faqiirsan haddaynu Soomaaliland tahay waxaynagu hooseeya maali iyo Congo keliya maaha inaanu isma jeerano isma hadirno waa inaanu eegnaa Kuuriya halkay gaadhay waa inaanu eegnaa Maleeshiya halkay gaadhay waa inaanu eegnaa Singapore oo inaga liidatay oo maalintii Maleeshiya ka baxday lalahaan naga bax kuma qaadi karee halka ay marayso inaynu kuwa maalintaa la mid ahayn ama koreeni baad sheegaya halkaa inaynu gaadhno lixdankii sane ee lumay inaanu ka doodknaba inuu baahanahay haddaynu Soomaaliland nahay uma baahna inaynu qaylo inuu isu sheekayno taasaanu idku hogaaminaa haddii ilaahay idhaahdo shanta sane ee soo socda oo aanu idinma la qaadayna marka dalka in caawiya ama deeqaa bixa waxaan leeyahay kuwa faraxsan inaanu qaadano deeq iyo sadaqo ninka ingiriiska ahaa dalka ugu soo horreeyay Lord Richard Burton wuxuu inaga qoray markuu sayrca ka soo baxay herer ku socday dalkaas waa dalka waxaysii baqsheeshiisii waa laba boqol oo sano ka hor goormin ka gudbin haddayna Soomaaliland tahay waxaan muwaadiniinteeda ka doorayaa inay taakaf karaan oo koorga kacaan waa lay caawinayaa iyo hay-ad baan u shaqo tagaya caalamka waxaan u sheegana waxaanu qabsanno bad wax noogu daray waxaanu qabsanno ayba wax noogu darayaa ee gacan maran ma soo fidanayno waxaa kaloon u sheegaynaa ambasadarka fadhiya ee dowladaha yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan haddaanu Soomaaliland nahay bajetka iyaga yar ee aan cidinaga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilomitir oo bada maanta adduunka waynu ognahay waxa ka socda dagaalada ka socda dhinac walba 780 kilomitir oo aan wada lahayn oo xeeba oo buuraleyda ah oo aad sawiran karto waa meelo ugu sugan dadka sameeya maaragtay fadqalooyinka ayaanu ku ilaalinaa oo aan cidina naga caawinin oo xoogayaga iyo dadka iyaga shicibka ay wada ilaaliyaan taasi ammaankeeda annaga ku fadhina waa koob waxaa nagula fadhiya dalalka jaarka ah ee Jabuut ka mid tahay ee Ethiopia ka mid tahay iyo Kenya ka mid tahay iyo caalamka oo dhan ilaa Maraykan gaarsii waxay ku fadhiyaan lacagta xoogta aan ku daafacno waxa wixii fadqalooda caalamka fidmanaya waxaanu leenahay waxaanu itaal leenahay waxaanu ku bixinaa nabadgelyada bajetkayaga xoogayaga waxay ka go'an tahay tacliintayada waxay ka go'an tahay dhakhtarkayaga waxay ka go'an tahay jidadkayaga waxay ka go'an tahay horumarkayaga caalamka waxaanu xaq u leenahay inagu abaalmariya oo inaga caawiya oo ay Soomaaliland aqoonsadaan waxa ay tahay ayaan caalamka xaq ugu leenahay waayo annaba waxbaan tarnaa caalamka waynu xunsanaa waxaan ku soo gabagabaynayaa aniga oo mahadnaqay inta ka soo qayb gashay oo dhan waxaan u mahadnaqaynaa deeq bixiyaashu wixii ayna siiyeen ee hore noogu tabariyeen haddana weli waa u baahanahay waa dhismaynaa laakiin maaha baahi joogto ah oonu gacanta soo fi doono insha allah bismillahi kariim inaanu hore uga baxno waxaan u mahadnaqayaa madaxweeyaashii hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed muwaadiniinta ah ee birlabta ah ee goobta ah ee dalkooda soo dhistay sida aweeshay u soo dhiseen iyaguna la socda waxaan soo dhaweynaya madax raqmad ka iba jigjiga ee u horreeyo kulmiye garaad kulmiye ugaas mustafe iyo madax raqmadka soomaaliland oo dhan oo aan maanta cid ka maqneyn dhammaantood oo mahadnaqaya waxaan u mahadnaqayaa culimada diinka waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii aan ugaas iyaga soo galeen gaar ahaan xaq baan loo inaan kuwii kulmiye aad ugu sii mahadnaqo waayo iyaga maanta halka ay soo gaarsiiyey waxaan ku soo gabagabeynayaa dhammaantood waa mahadsantihiin dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta waa la kaftamay markii la arkay Jabuuti oo waftiga intaa la ka socdo iyo jigjigo intaa la ka socoto iyo axmed siyo dowladda federaalka ka arkaya
dabeetan waxaan ku kulanay maxamed xaashi waxaan ku kulanay aan kaftanay wuxuu war maanta dawladda jaar ku xog weyna war waa huuna huuna loo dooro way arkayaare galbeedku waa kuwaa soo gurmaday gurmadka ayaa walaaltibana waxaanu gaarsiinaynaa ilaa iyo somaliland xadka halka ugu baryaysa annagoo saa gacmaha isu haysanna oo uuna sii horgeli doono insha allaahu cali khaliif oo aan maanta rofesor cali khaliif oona aad iyo aad ugu mahadnaqaya inuu halkan fadhiyo haddii cali khaliifow aad maanta laytolo nimanka reer galbeedka la doortay waa sidee waxaan ballan ku qaadayaa galbeedka iyo jaarkoodu iga wad socda inay walaaltinimo iyo nabad iyo taageero bari geeyaan waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xudooydii abwaankii weynaa fanaankii weynaa oo maanta darteen uga yimid halkaa inuu yimaado isagoo aan socon karayn dhammaanta waa mahadsantihiin aad iyo aad baa mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allahu akbar hala fadhiya